ardayda kuliyadda laboratoriga amba sheybaarka ee jaamacadda aadnaaadan ayaa saaka u fadhiistay imtixaankii kamaddambaysta ahaa ee jaamacadda kuliyaddan imtixaanka u fadhiisatay oo tiradooda ahayd lix iyo afartan arday ayaa noqonaysa dufcaddii afar iyo tobnaad hormuudka kuliyadda sheybaarka ee jaamacadda aadnaaadan xuseen daad ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka kamadambaysta waxaa jaamacadda adnaaadan university qeybteeda sheybaarku ay ka qaadaysa imtixaanka ardaydii ugu dambeysay ee sanadkan qalinjaminaysay auyada sheebak jaamacada aadnaaadan waxay kamid tahay kuliyadaha ugu faca weyn runtii marka la eego uiyadaa kala duwan ee jaamacada ka baxa laga soo bilaabo ilaa labadii kun iyo labadii oo baajkii ugu horreeyey la bilaabay waxaaisleeyahay maanta kuliyadan baxaysaamawaaajeeda dufcadan baxaysa waa dufcadii afariyo tobnaad oo isugu jiraa lagasoo bilaaboilaa labadii kun iyo labadii

n waxaan rajaynayaa boqolaalkii arday ee ka qalanjabiyey jaamacadaaadna aadan gaar ahaan kuliyada sheybaarka inay ku biiri doonaan kuwaasoo muxuhaa dadkooda iyo dalkooda u shaqeeya n kuna wareegi doonaan bahda caafimaadka laga bilaabo maanta markay imtixaan kaa dhamaystaan n ardaydaasi muddo afar sanaabaa la soo hayey nafartaas sano waxay soo qaadanayeen n culumtii kala duwaneed ee ku saabsaneed sheybaarhka imtixaankan a and... gelayaanna maanta wuxuu ka koobnaan doonaa laba qeybood qeybta kooaad waxay noqoneysaa qeybta racticala ama mxuhaa ardayga inuu gacanta ka qabto wixii lasoo baray aartaas sano oo weliba u badan koorsadii muhiimkaaha ama orora la hadorofessonal corka iniamstr ama mskamid yahay rao ka mid yaha rologg ka mid yahay tranin medine ka mid yahay hematologyga u ka mid yahay urin analisn borry fluod ka mid yihiin korosada majorga abay maanta ku galayeen imtixaanka marka qeybta koooad waxay noqon doontaa boqolkiiba toddobaatan oo gacanka qabashaa ama practical qeybta labaade ee muxuahaa soddonkayna waxay noqon doontaa oral waxaana bilaabmi doontaa britoloo hamiishadi i ka dhiga insha allah ardadaa waxaau rejeynaya insha allah guul iyo muxuhaa nasiib wacan inta imtixaankan ka gudubta waxaana rajaynaya inshaa allah inay dhinacooda kaga biiri doonaan baahidaed caafimaadee dalkeena taalle inay qayb ka noqdaan kuwii ka fargareeya hadii laha ka dhiga insha allah sidoo kale halkaasi waxaadalo dardaaranaa ka yirhi ismaaciil maxamuud oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda naadan maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu n ka qaadno imtixaankii ay ku baxayeen ama gebagebada qolada laboratoryga ama tiimka laboratoryga

بين هذا مكن النفط ظهوراً. كولد عون نابي. إم إم تي في.